Alkani War Avguye Media Show. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusso gawada Avguye Media Show. Eid wa naaksan bulshawinti somali melkasta ajurtan team Avguye. Haddii habeen idin tahay yaa dimaal idin tahay mar kale ku soo dhawaada Afguye Media Show. Intaan barnaamijka ku dagaalin fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe, like, share mar walba na like tar ku qabo video aan soo dhigno aadan ugu maasan tahay daawadaada. Subscribe tahay iyo dadka waru joogina mar walba mudnaanta waa siinaynaa iyaga iskale. Annaga fadhiga aan fadhiisanayna ama muuqaalka ama kamerada markaan soo istaageyno kalsoonida aan ku soo istaagileen kamerada waxaan keenay alla ka sukuu idinkana daawanayo aadan ugu mahadsantiin daawashadiina iyo waqtiga aad na siisaan sida aad loo tixgelisaan iyo filimaanta aan soo dhigayno sida aad u sugtaan oo marka aan soo dhignaa hore aad u fiirsataan. Mar kale inta waxaan idin sheegayaa like-ta mar walbana waan ii sheegaa videohaasi oo heerkiisa sare ku gaaro like-ta ha lagu qabto like-ta. Share asxaabta kale loo sii tuuro. Teeda kale caawa waxaan idiin sheegayaa intaan barnaamijka gudagelin kanaal oo waxaa jiro dhiiraha dalxiiska beeraha Afguye waa kanaal cusub. Kanaalkaas idinka iskale annaga iskale dhammaan waa na wada leeyahay kanaalkaas markaa team Afguye Media Show haddii aad tihiin waa nigu ogahay inaad saqi tihiin. Waxaan idinka rabaa subscribe-kiisa in aad gaarsiisiin heerkii ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa. Marka mudnaanta waa xaggiina aada ugu mahadsantiin. Kanaalkaasna waa arkaysiin screenka soo dhigaa communitygana uu saaran yahay ha lagu yaaco subscribe na ha lagu sii dhaho. Aada ugu mahadsantiin. Marka barnaamijka caawa waxaa ugu talagalnay ciid wanaagsan annaga salaanka ciid qabnigo laakiin dadanka maymay ciid badanaanayo annaga horumarsanay bulshooyinka Soomaaliyeed khaasatan dadka dibadaha ama sacuudiga ama meel kasta aad joogtiin kolay maanta ciidnii ahayd farxad ku ciida annagana sidoo kale inta ciid wanaagsan ciid mubaarak dhammaan meel kasta aad joogtaan caafimaad imri dheeri dhammaan ku jooga teeda kale inta cudurkan socda ilaahay dhinaca naga mariyo mar walba waa ka duceysanaynaa cudurkan ilaahay inuu dhinaca naga mariyo waa na wada aafiyey dibad ha noqoto dal ha noqoto qof walba hadal markaa tirad waa lagu leeyahay saasaa jirto. Marka ilaahay waxaan ka magangelaynaa bishii ramadaan waxaan kusoo moodnay bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo aan ugu gaarsiiyo kuwii wada liibaano markaas wada hadlo wada sheekaysto bulshadii ahaad ilaahay anaga wada dhigo meel kasta aad joogtiin. Barnaamijka caawa ciid wanaagsan aan kusoo fariisanay maadaama oo aan studio habeen aan ka maqneen shalay magaalada dhexmarin oo arkayseen muuqaalka digalma sheekeena saa oo arkayseen. Marka caawa waxaan sidaana maadaama muuqaalkii ambalyada ku balashaaluyaan dadka balma studio caawa aad gashaan oo fariisataan oo haddana aad u hadalaysaan aada u maasantiin. Caawa horta ninkaas marti ma ah geeska ah waa taqaaniin ninkan koofi wato inuu koofi ku dhuumano inaa kala ma sheegi karno. Waxaa la yihahdaa Saabir Kaskey waa nin famous eh waa dhalinyarada hadda soo kaceyso waa nin fikrad fiican leh macnaha amaantiis intuu kusoo koobi karo intaana niga gadin horta maya intaa niga gadin koor horta isaga aan hadalkiisa aragno markaan hadalkiisa aragno kusii dari doono kusoo koro kusii dari doono bal kusoo dhawow Saabir Kaskey caawa studio Afguye Media Show. Horta asalaamu calaykum team Afguye Media Show waxaan idin salaamaa si kale ilaabaa. Teedi kale ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan kulla caam waantum bikhayr inkastoo ciid saddex maalmood iyo inka badan ay tahay. Marka anaga Soomaali haddanay muddo badan xoogoo sii dawajiitanaa iyo dambeen sax. Marka kolley maasha allah soo dhaweyntiina aadan u qanacsanahay waan ku faraxsanahay idinkana aad umaadsan tihiin. Marka Ibraahin aad tahay team Afguye Media Show aanay waan ku faraxsanahay waan ku qanacsanahay in laygu soo dhaweeyo. Aada ugu maadsan tahay anagana sidoo kale waan kugu faraxsannahay. Horta haddiiba oo macmacaan iyo halwe iyo buskud iyo macnaha laysku mari karo shaashada gudaheeda waxaa waaye teamkeyga intaan ugu dhiidhiibi lahaa halwe iyo buskud iyo macmacaan oo dhan intaan iga siin lahay. Aadan ugu maadsan tihiin daawashadeeda. Laakiin nasiib wanaag haddaan ma nii dhahay
marba hadaan macnaha aan ni soo gacloode oo aan waan ii sii lahayd ni dhahay waa ii sii ba saas ku qaadateen maxamed saabir aa soo hayay ayay ku dhufu bal hal iyo labo horta niyow taageeraha team of gomedi show buskutkii la sii lahaa miga badna bismillah war fiiri marka taageerii ku nacsan inaad shaashad umarisa iska dhaafaysiisita war fiiri meeshaan waxaa ku nool intaasoo ku nool qofo intaasoo ku noqo food wixii la sii lahay ma adiga keligaa cuni kartaa wax animeyu badna haddaa dabtikaa la hadla macnaa waxaalama saxan iyo saddex saxan le macnaha hadii ubadad soo saare kabadan guri dhan baa soo dhiga oo biskud yahay le hadda dadka meeshaan ku jira dad fara badan miliyada oo afgoy midi show ilaaha barakeeyey waa dad akhlaaqsan waa dad wanaagsan waa dad sharfan waa dad inta isbarnay inta dad la barta ugu wanaagsan waa dad mudnaan mudan waa dad maasha allah sababtoo ah intan kanaalkan soo fariistay ama kanaalka aan hirigelinay weli waxyaaba akhlaaq dara ama waxyaaba comment nagu soo cayay ma arkin waxyaaba dislike na dhaho ma aragno marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadka meeshaan ku jira dad sharfan waaye waxay ku fiican yihiin dad uurkooda nadiif ee waaye dad qalbigu qaad yaqaan ma aha waxa waaye dardaaran waa qabaan communitygana way ka arkayaan waa ku qoran yahay waana yaalaa vidiha marka aadaa ugu mahadsantihiin team afgoye media show waxa waaye ammaantiin meeshaan laguma soo koobi karo dad sharfanaatiin ilaahay hanii sharfo meel kasto aad joogtaan waxaa idin leeyahay nabad ku jooga barnaamijka noo sii wad artaniyo team afgoye media show kuwa qaar oo cusub oo baahi ay jiraan yow lacagta maka gooda internet isdhaaya subscribe ka tagay macnaha video video subscribe ka tagay wa sharfiyan dadka ma ki cusub macnaha kan hor way maado laakin kan cusub kan cusub kuwa hor baad isarko waxa waay saab xef saay saqan dadka ma meesha ku jiraan adna ka dhaxmuqo isleeyaa aad u maasiin haya kaske caawa maxaan u soo kordhinaysa oo noqaysa maadaama ay ciid tahay oo maalinta labaad ay ciid tahay anaga shalay ciidno eed maantana bulshadayga ay ciid u tahay marka adiga maxaa kusoo kordhin lahayd bulshadayga meel kasta ay joogaan macnaha wallaahi alxamdulillah horta haddiiba macnaha bishii barakaysnayd ee ramadaan sama kusoo soonnay zikrigii salaadiina aan soo ognay ilaahay hanaga aqbalo kuwii la aqbalin allah naga dhigo aamiin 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 dhammaanteena duca kadib insha allah anagana waxa waaye bishii barakaysnayd ee soonka hadii lasoo moodiyo iid la gale horta maalin farxadeed oo wada qaadan farxadeyaan marka waxa waaye ninkii eheladiisa iyo qaraabadiisa macnaha hambali ciideed u diro macnaha oo ku farxo maalinta ciida iyo ninkii macnaha oo asxaabtiisa iyo dadkii garbihiisa taagnaa oo macnaha hambalyadii u diro ay noqotay maalinta ciida alxamdulillah horta saan team reer gomedi show unahay anaga farxadaasoo dhan waa wada qaadanay macnaha inta kalena qaadatayna waxa waaye niidooda saafi allah waa dhigo isku naxsanna allah kadiamiin afgoy media show team waxaan dhihi lahaa intay wanaagsan ciid wacanoho kulli acmaadkun bikhayr sanadkan iyo sanadkiis kale insha allah allana gaarsiiyo aniku caafimaad qabno oona ka badbaadnay caabuqan oo hadda la jiro corona insha allah haddan allah na moodiyey insha allah amiina aniku o dhan ilaahna inta muslim ayad insha allah wax dhib ma arkayna sanadkan sanadkiis khayr iyo si ammaan ayaanu ku gaari doonaa afgoymedia show team waxaan leydihlan ninkana shaqada badiya iyo dadaalka iyo taageerida kuwa cusubmaloo sheegaya aruu saad maloo sheegaya dadkan waa dad waxa waaye jabi degan ku jiraan waa soconayaan waa rurayaan kuwa cusub channelkan yaa laga tegin subscribe saar meel walba waxaad rabto halkan keligiis ma waraba maya dhammaan waa saarayan dadkan meelan ku ogahayn dadkan makay horan buushaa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 a
هدير عمر 12 سبسكرايبر اسكو داي ان كسي بديسان ان شاء الله وحاي دين كار جنينا ساعدوين كدب انه واحد وين اسكو بديلو وربضان وحالي بي واحد ما ترى مال هو بان هذا الكم بكسوتو عاورت عمجا عدام نايتين ابقوي بيدي شو سامر كسكين وحصب سامر كسكين معنا هذا الذي وطلق لي استوديا مركز شاشة دوري وكمان دوري وكمان مركز سامر كسكي ما دام مرتي كنت استوديا لابا شيء سويستا ولا بفرح هذا يو عيد ايتا هي هذا هو عاو استوديا بقول اسمي ومركز استوديو بس مركز وحال ربي هنا تصدق أنا بقول كلا هذا بقول خطة كلمة كسبع وهذا هذا كلا كعانو كلا عرب وهذا dadki ay la yaban iyo ilaadan kaski caadi ma aha caawa aragnay habeenka lagu soo celin xitaa macnaa wax tusmiyo dadka aanay waa qofana waxna waxa ilaada ana yaqli arwa ana ma ma dusud yahay xalab macna badal lama shaqeeyo war aadini oo balaaga iyo nafsana noqon warna ana usine ne dusud yahay xalwe bal tiimkan wax u sheeg abuu mid wax u jeedaa نيو أدور تحوه تومن جير عملها تيمور يجعلنا يا تومن تومن جير عملها تيمور يجمع مرسى أنا من أفريقيا من جزيرة تيمور يجمع ما أفريقيا كم شان ممنوع كتير لكن ما برنا قناة كان إلا شو أفريقيا دي قناة كان فرحة لو كلا قطع ضد مفرحين هاكو نحجرو أنا هو تيم أبوي فيديو شو إنه هو فرحة إنه هو يلا نبدأ قاعد نجرو أنا هو هو نبضونا النهاي وجبي تجنة مركا واحد لنا تيم أفجوي ميدي شو مركز تاجوتان برامج كعوا وهرب هنا سيت على كأن لكن سيبونا وحوي كاميرا ده مرحب للسوق استعدادك كار هذا لا كلو مايو هذا هو ناس تين داوي شدينا برامج كان مقصي إيران دونو حبين كانوا وعنا له يدو نالسن مركز تاجوتان وشدينا السوق عليه خاصة تيم أفجوي ميدي شو أنا وإبراهيم عمره كسكي إيه محمد صابر صابر وعيد لنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سند وقتك عاد نصيصي القناة كأفجوي ميدي شو سيدا عاد وضعتي واتكم عاد سنتعي.